مقالوين اي كاميت هاي مقالة كيسومو يوليبه مقالة نيروبيا عاصمات دالك كينيا وحاكا تاغن رفشادي يوبانان بحيحو غن كواسي هو يدغا يانا داتا باعسان معارضكا وحالا شيغيا وقاميها ريلو دينغو انو هربو دي اسلامار كانا يساقو قدام بيه بنام بحيدان اي كادعايا مقالوين كاسي كاترسان دالك كينيا اما كوحا استوديا ها تلفشن كا سومالي كيبال مقالة نيروبيا قد كاسي توسا وقجرة وليها يجا عبد الله أحمد علي عبد الله سودو بلو حات كور بحسا بنا بحيدا نكرد عيا مقالوين كتر سندل كينيا عدي مقالة نيروبي جوكتا بنا بحيدا نكرد عيا مقالة نيروبي نوغو وربحي بريسا هذه أدوما سانتا هاي سبحان مدي ساكي واحد اسنين مقالوين يكم دي هي نيروبي يكسوم وحا كرد عيا بنا بحيدا أدوا وين oo idigay inta geeriyasha xisbiga azmiya loo moojo uu gaaminayo Raila Odinga ee banaanbaxyada waxa uu ku saabsanaa sida uu sheegay hoggaamiyaha azmiya loo moojo Raila Odinga ee nolosha waddanka Kenya oo sheegay inay aad u qaali u tahay maciishada oo sheegay inay aad u qaali u tahay iyagoo dawladda ka codsanaya in nolosha maciishadeeda aad u raqiisiyaan maadaama campaign ka uu ku galay madaxweynaha xilligan waddanka Kenya uu gaaminayo William Ruto magaalooyinka aadka maanta la isugu soo baxay waxa kamid magaalada Nairobi oo aan iminka ku suganahay suuqa Tonka oo ah magaalooyin meelaha ugu waaweyn dadku ay u adeeg doontaan maanta way xirneed oo waxa ka jiray banaanbaxya ka jiray ciidamada aad u tira badan oo loogu talagalay inay ka hortagaan banaanbaxyadaasi ayaana lagu soo daadiyay meelaha aadka loo adkeeyay amaankeeda waxaa ka mid ahayd xarunta looga taliyay waddanka Kenya State House-ka loo yaqaano ama madaxtooyada Raila Odinga iyo taageerayaashiisa iyo waxa sidoo kale isku dhac uu ka dhacay dhanka Tonka taageerayaashiisa iyo booliska dadka waxay booliisku ku kala raadeenayeen sunta dadka looga ilmeysiiyo kadibna wuxuu u soo gudbeen xaafadan Isli oo xilligii hore ee maanta ay dadku ay shaqeynayeen oo dukaamadu way furnaayeen caadi ayay ahayd xaaladda xaafadda Isli kadib 4 galabnimo xilliga casirka ay ku beegneed ayaa waxay yimid Raila Odinga iyo taageerayaashiisa kadibna waxaa ka dhacay rabshado booliska ayaa yimid kadibna waxa ay sameeyeen sun ayay ku kala raadeeyeen taageerayaasha isugu soo baxay xilli uu qudbeenayay Raila Odinga marka arintan aad loo sugeeyay horeyna waxa uga digay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto isagoo sheegay wixii ka dhasha barnaamijyada inuu dusha saaran doono hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga way Abdullahi bal waxaad noo warbixisaa Isli magaalada Nairobi waxa ku badan ganacsada Soomaaliyeed oo halkaas ku leh ganacsiyada ugu badan waxaad ka warbixisaa sidoo u saameeyay dadka Soomaaliyeed halkaas ku ganacsanayay maalinta isniinta sida Bariiso aad ogtahay waxay ka mid tahay maalmaha maadaama weekend ama maalmaha sabtida ee hadda aysan shaqadu aysan badnayn oo inta badan ay xiran yihiin shaqooyinka maalinta isniinta waxay la mid tahay maalinta sabtida sida wadamada muslimiinta oo kale maalinta sabtida sida dadku ay u soo baxaan oo loo adeeg doonto ay la mid tahay maalinta isniinta marka waxay ahayd maalin shaqo ah laakiin sidoo hore uu sheegay Raila Odinga maanta uu la hadlay dadka wuxuu sheegay in maalin walba isniina waddanka uu yahay maalin fasaxa oo sidaan oo kale la isugu yimaado oo la isugu soo baxo ilaa dadku ay ka helayaan xuquuqdooda markaas saameyn aad u weyn ayay ku yeelatay marka la fiiriyo dhanka dhaqaalaha maadaama dad badan oo ganacsata ah oo adeeg u soo doonta xaafadda Isli kadibna u soo geeya gobolada kale ee waddanka Kenya ay maalin walba iman jireen waxaa maanta muuqatay inay dadka dhex socday xaafadda Isli aad u yaraayeen suuqyada xilliga hore way furnaayeen sida hore uu sheegay kadib markii ay yimaadeen taageerayaasha iyo Raila Odinga markay soo galeen xaafadda Isli ayaa albaabada la isugu dhiftay mar qurana waxaa laga war helay dadka wadayaacaya iyo booliska oo dadka sunta ka ilmeysiisa ku tuuray way wax waxyaalo ay ka soo gaareen qasaare ka dhashay oo banaanbaxyadaasi miyaa jira ilaa hadda lama xaqiijinin wasaaradda caafimaadkana ma xaqiijin iyo dhanka booliska ilaa hadda wax talaabay gaareen qasaare ay gaartay ilaa hadda moogin way imika waa sidee xaaladda goobihii ay banaanbaxyada ka socdeen
ila hadda waa goobey banaanbaxda ay ka socdeen waxa ku sugan booliska dadka intooda badanna waxa ay ku laabteen guryahooda jawiga xaafada Isli oo kale iyo dhanka Toonka hadda waa iska caadi magaalada Kisumu oo iyadoo laftigeeda ka mid ah magaalooyinka ay ku badan yihiin taageerayaasha xisbiga Azimio la Umoja uu hoggaaminayo Raila Odinga iyaguna sidoo kale jawigooda hadda caadi ayuu ku soo laabtay way arrintani maxaa loo aaneynayaa ma siyaasadda dalka Kenya miyaa kacsaneyd maalmihii la soo dhaafay mise waxay ahayd arrin mar aan la filayn oo ku timid miciishadaasi qaaliga noqotay aadii sheegtay doolarka oo kale hadda waxa uu marayaa aad nolosha qaali ayay noqotay doolarkuna meel sare ayuu marayaa marka miciishadii oo qaali noqotay doolarka iyo miciishadina way isku xiran yihiin maadaama maciishada dadku cuntooyinka ay ku nool yihiin qaarkood ay ka yimaadaan dibadaha ay ka yimaadaan noloshina ay qaali noqotay sidaa darteed ayay dadka banaanbaxayaasha usoo kiciyeen mucaaradka arrintaas ayaana keentay marka in laysugu soo baxo maanta oo banaanbaxyadan la dhigo marka horey cabsi xooggan ayaa jirtay oo ah in arrintan oo siyaasiyiina soo isku dayay inay dhexgalaan iyo muslimiinta iyo dadkan kale ee kristaanka ah wadaadadooda inay soo kala dhex galaan si arrintan loo qaboojiyo uusan buuqa uu dhibaato ugu keenin waddanka way warar ka soo baxay dowladda ma jiraan dhankeeda dowladdu waxay ku baaqaysaa in xaaladda la dejiyo mucaaradkuna aysan xaaladda ay ku sii adkeynin shacabkana ay u sheegaan inay dib ugu laabtaan guryahooda xaaladduna ay caadi noqon doonto madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay maanta in jawigu galabta uu caadi kusoo laaban doono birinta wixii ka dambeeyana dukaamadii ama caawaba ay dukaamadii lasii furi karo oo ammaanku uu dib ugu soo laaban doono ama jawigu caadi uu noqon doono way mar walba oo Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi ay banaanbaxyo ka dhacaan sida u saameeyaa Soomaalida ku dhaqan halkaasi soomaalida maadaama xaafadda Isli ay tahay uu ku yaalla suuqa ugu weyn ee bariga africa kana mid ah suuqyada loo soo adeeg doonto oo looga soo adeeg doonto bariga africa sida wadamadan uganda iyo tanzania iyo rwanda iyo south sudan iyo weliba ethiopia aad ayuu u saameeyaa marka banaanbaxyo ay dhacaan xilliyada doorashada iyo xilliyadan oo kale sababtoo ah maalin walba waxaa yimaada boqolaal kun oo dad macaamiila oo usoo adeeg doonta xaafadan Isli